xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay laba qof oo ciidamada ilaalada guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool ay ku dileen magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland oo la hadlay telefishinka Aerial ayaa sheegay in gaari ay saarnaayeen marxuumiinta dhintay uu soo hor istaagay guriga guddoomiyaha, taasina ay keentay ciidamada iyo digniino badan oo ay direen kadib in xabadda ciidamadu ay furaan. Wasiirka biyaha oo arrintaasi iyo sida ay u dhacday sharxaya waxa uu yidhi: arrintaasi waa arrin runtii xoogaa runtii murugale, waan agsiin rabaaniya oo iska dhaca. Ilaaladii gafartooraha ayaa ka shakiyay ama ka baqay maadaama Laascaanood ay horeer dilal qorshaysan uga dhaceen in ay runtii ilaaladii oo markaa macnaheedu yahay dee inay u nabadgelyo sugaan si kama ah ugu dhacay goor dambe oo aan waqtigu iyo time kuba habboonayn. Waana geeri naxdin leh. Kuwa gacanta hadda wax geysteyna wax saxa unbay islahaayeen, laakiin dakhaladkan rabaaniga baa yimid. Kuwan dhallinyaradiina dhib uma socon. Waxaa la yidhi wiil iyo gabar baa dhintay. Marka kacaail ahaanna waanu diyaar baanu nahay xukuumad ahaan inaanu la fadhiisanno, la dhiskaskarayno. Hadday wax khaldanaayeen waxay khaldanaan ka wada hadallo qaab kasta oo lagu dhammayn karo inaanu arrintaa si nabadgelya u dhammayno. Wasiirku geesta kale waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay dadka caa'ilada ay caruurtu ka dhimatayna inay istijiyaan qaran ahaan iyo ummad ahaanna waanu ka tacsiyadaynaynaa, xalkeedana qayb baanu ka ahaanaynaa inay u gartaan in qadar rabaani sida u dhacay weeye. Ummaddana waxaan leeyahay dhammaan aynu arrintaa yaan la siyaasadayn oo yaan laga hadlino, waa qadar sida u dhacay aynu wada solof karayno oo aynu isugu nimaadno oo dadkii ay caa'iladii caruurtu ka dhibatayna runtii waan uga sii tacsiyeynayaa. Ka xukuumad ahaana diyaar baan u nahay inaanu si fiican intaanu ula fadhiisanno. Marka mudane wasiireen arrimaha caynkan ciidanka oo kale Laascaanood maxabad fakata ama arrimahaasi way soo noqnoqdeen ciidanka dhinaca ciidanka ma eegteen? Hadda jeer dhibtu waa iska dhacdaa meeshu waa iska garanaysaano. Gudahana dhowr jeer baa dilal qorshaysan ka dhacay. Baqdinta waxaa keenaya askarta qudheedu waxaa laga yaabaa inaanay tababar macno leh runtii oo weyn haysan, laakiin waxaa keenaya waa over conscious. Waxa weeye askarigii ayuunbaa socdanaya meeshii baa lagu socdaa, dabadeedna meeshii uu tallaabooyin ka hor qaadi lahaa ayuunbuu xabadii runtii waana runtii waana wax rabaani oo iska dhacay. Askariguna wax seefgaray unbuu islahaa. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Aerial, Hargeysa.